سائلك الإحدانات وحولي يا شيخ نبي نصوبا صلى الله عليه وسلم وحولي قفك مركا وقبرك لدغو مركا قبرك لدغو وحو قبرك ليهي قبشو مسلمية قلبا مركا عد قبشداس كبدباديسا ما جرتاشا الظاهر وحوي سيدا موقتا وحديثتا كم موقتا عدادسك أو قبشدا متكات كعبر تبضقدا وقبرك كدعياي wax ka badbaadaya inuusan jirin ayaa ka muuqata axaadiista nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa kamid ah xadiista macnaha tilmaamaysa xadiidka Abu Ayyub al-Ansari anna sabiyan dufina ilma yar oo qaan gaarin ba waqtiga nabiga la duugay sallallahu alayhi wasallam markaas nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam law aflata ahadun min dammati al-qabri la aflata hada as-sabiy haday cid qabriga iyo qabashadiisa uu ka badbaadayo ka baxsan laha oo ka fakan karo ilmaha yar baa ka fakan laha nabiga sallallahu alayhi wasallam marka ilma yar haduu fakan waayo fakanayo marka ma fakanayo lama fakanayo waxa si xoojinaya diidka Tabarani soo saaray ibn Hajar iyo Haythami Sheikh Albani iyo waxay leeyihiin wax xadiis sugan oo saxiix waxa kale oo xoojinaya xadiidka Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma oo ku saabsan geeridii Sa'd ibn Mu'adh saxaab jaliil oo ahaa dagaalkii waxa la dhaawacay muxuu ahay ahzaab soo dhaawaca la soo qaaday masjidka nabiga la dhigay sallallahu alayhi wasallam hal bawla furtay markuu xoogaa joogay kadibna waa geeriyooday marka nin saxaabi oo qaali buu ahaa qisa cajiib uu marka leeyahay qisada riwaayaadkeedu way kala duwan yihiin laakiin hal meel baa lagu soo ururiyay lifaa'idatiha aan idin dulmaro isla masaladan oo calaaqa la leedahay hal bawlaha ayaa Sa'd nabar ka gaaray nin ugaasana waa maalintii Khandaq kadibna waa cuslaaday islaan la yiraahdo Rufayda oo dhakhtarad ahayd oo dadka dhaawaca daaweyn jirtay baa loo keenay halkaas ay marka ku baxnaaninaysay nabigu sallallahu alayhi wasallam marka uu galabtii gaadhu soo mari jiray markaas wuxuu dhigi jiray kayfa amsayta warsacadu seetahay see galabtu kugu soo gashaa seetahay subaxdii markuu gaadhana nabigu waa soo mari jiray kayfa asbahta ya Sa'd see waagu kugu bariyay seetahay markaasuu nabiga sallallahu alayhi wasallam u sheegi jiray xaalkiisa habeenka uu cuslaan doono oo marka xaaladiisu cuslaatay ayaa markii ay dareemeen in lagu soo kordhay bay qaadeen qoomkiisii baa qaaday meel guriga geeyeen rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu yimid sidii caadada u ahayd isagoo weydiinaya war away Sa'd waxa la yiri waa la qaaday waa la tagay meel heblaal waa meel yar durugsan nabigu sallallahu alayhi wasallam uu baxay marka si degdeg uu ku dhaqaajiyay صحابتي اللي سعودين وين راعين فأسرع المشي حتى تقطع شصوع نعالنا وسقطت أرديتنا من أعناقنا صحابتي وحيلي نبي أردكي يدقدق ودقدقة هي كبيهين وين نقو قائم بينه وحي كركر نقا صارنانا ونقا دعي مركزان النبي قال أشياء أدعونا وحكون يا رسول الله أتعبتنا في المشي صعد كيف نقول رفاضان يا رسول الله والرفاض على الله ذاته وكبيه جوء وكجاري ويني وكورفان له مركز النبي صلى الله عليه وسلم إني أخشى أن تسبقنا الملائكة إليه فتغسله كما غسلت حنظلة وحنودك دقيقي وحنكي يا إن الملائكة هرتين رقضه وينوجه هرمرته سيدي هذا كور حنظلة ودقين حنظلة غسيل الملائكة نيجي صحابي جها والملائكة جنازة دي سبقلي sidiisii oo kale ayaa ka yaabay uu intay inooga hormarto inay dhaqaan saasaan u degdegahay nabigu sallallahu alayhi wasallam gurigii buu yimid Sa'd yaalay isagoo la dhaqayo hooyadiina marka ay ooyeyso oo ay nooc baroor ah ay ooyeyso oo leedahay wayla Sa'din Sa'dan bara'atan wa jidda ba'da ayatin lahu wa majda muqaddamun sudda bihi masadda ayadoo sidaa leh iyo nabigu meesha tagay sallallahu alayhi wasallam markaas uu nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam كل نائحة تكذب إلا أم سعد
haweeney kastoo barooranaysaa been bay sheegaysaa buuri ilaa sacad hooyadii mooyee yani ammaantay waa dhab way macnaha ninku saa waa ahaa laakiin islaamaha kale baroorta ruux markuu dhintay ammaan baa lagala daalaan waxba ka jira Soomaalida waxay dhaheenba haddaad ammaan rabtana dhimo haddaad xayir rabtana guursay dhahan marka ammaantii ammaanaysa nabigu sallallahu alayhi wasallam waa runteed rasuulku sallallahu alayhi wasallam markii la soo saaray sacad oo janaasadiisii la soo qaaday oo qabriga loo sii waday ayaa qoliyo munaafiqiinta kamid ah waxay yiraahdeen ma akhaffa sariira sacd aw janaazata sacd war sacad muxuu ahaayay sariirta lagu wado waa bacti nacashka waa nacashkiisu fududa yani xogaa durid bay ka wada markaas nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ujeedadan meeshan ka leenahay waat laqad nazala 70000 malak shahidu janazata sa'd ibn mu'adh ma wati'u al-ardh qabla yawma'idin 70000 oo malak ayaa janaazada sa'd ka soo qayb gashay maalinka ka horna waligood dhulka cagmeena soo saarin buu nabigu sallallahu alayhi wasallam 70000 ee malak waxay u yimaadeen janaazada sacad bay ka soo qayb galeen way u yimaadeen rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu sii waday markii wuxuu yiri lagu tukaday oo qabriga la geliyay oo caradii lagu daday ayaa nabigu tasbiixday sallallahu alayhi wasallam fasabbaha wa sabbahna tawilan subhanallah annagana wala tasbiixsanay dheh thumma kabbara fakabbarna Allahu akbar Allah nabiguna waa takbiir annagana wala takbiirsanay markaas waxa la yaa rasuulallah lima sabbahta thumma kabbarta maxaa subhanallahi Allahu akbar tan faraha badan u tiri laguma aqoon jirin marka janaazooyinkii aaska timaado tan maxaa dhacay markaas nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam hada al-abdu as-salih alladhi taharraka lahu al-arshu yani adoonkan wanaagsan ee arshiga ilaahay sababtiisa la dhaqaaqay waa xadiid kale oo isagana meel kale ku yimido arshiga rabbi cid uu isaga sababtiisa la gilgishay sacad baa ka jiray geeridii sacad in noocaas ah marka wuxuu yiri adoonkan arshiga ilaahay ba uu la dhaqaaqay wa futihat lahu abwaabu samaa samada irideheedina loo furay wa shahidahu 70000 min al malaa'ika 70000 malaa'ikana ay janaazadiisa ka soo qayb galeen laqad tadaayaqa alayhi qabruhu ninka inta aad arkaysaana qabrigiiba ku xidhiidiyay rasuulku sallallahu alayhi wasallam thumma farraja Allahu anhu kadibna ilaahi ba ka faydo ka durkiyay markaas nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam falaw kana ahadun yanfalitu min daqtati al-qabri lam falata minha sa'd ibn mu'adh haday cidun xiriiriga iyo daqdada iyo cadaadiska qabriga cidun haday ka badbaadi lahayd sa'd ba ka badbaadi lahaa nabigu sallallahu alayhi wasallam marka hadiiba sacad hawshiiba uu muxuu ahay halis galay yaa kala badbaadi marka ma cid kala badbaadi karaysa sidaas daradeed cala sahih muuminiinta iyo muslimiinta ku kala duwanaadeen say wax u dhacayaan iyo sida looga fayday iyo sida loogu fududeynayo ha ku kala duwanaadaan laakiin la shakka cid ka badbaadaysa inaysan jirin daahirka ahadiista ka muuqata nabiga sallallahu alayhi wasallam ka sugan ilaahina tabaaraka wa taala hayna badbaadiyo wallahu a'lam